TV-ga caalamiga ah ee Badacas 24 TV ayaa saaka mikrofoonka la dhaxqaaday qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa oo aan kula kulanay bartamaha suuqa magaalada Hargeysa anagoo wax ka weydiineynay sida uu arkaan iscasilada uu shalayto iscasilay madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamed Cumar waa kuwan iyagoo ka hadlaya dareenkooga iyo waliba sida uu arkaan iscasilada uu iscasilay Cabdi Maxamed Cumar way magacayga waxa la yiraahdaa Rashid Cismaan Maxamed waxaan ahay nin u dhashay kiilka shanaad markaan ku hadalnay inay ilay dadkan oo mu wanaagsanay naftiisa oo mu wanaagsanay hore mu ku soo duulay dhulkoodii buu doonayay inuu ka qaado ogaadeen iyo hore mu isa suray new place buu dalbaday waa la xasuuqay horumadii marka waxa weeyaan ninkan dilaa lagu xukumo caalamiga badcaas 140 hooyo faadma faarax ciisa la yiraa hooyo waa ka xunay dad madaxweynaha dhana iscasilay ma la jecelin wallahi inuu iscasilo xood un baan malaynaya ayay facasileena tee ilaahay unte khayraat tabi madaxweynaha soomaaliya aan u sheedaya nimanta horumada uu leeyahay tahaya dadkiisi la laayay tahayn maaye dayaaladaha lagu duro hala taxiyo wadankoodii la tageeyo haddaa doonaysa nabadgelyadooda ku soo dhawaada telefishinka caalamiga badcaas aad mahadsantahay TV-ga badcaas sidoo aragtay iscasilada iscasilay madaxweynihii dowlad deegaanka soomaaliya Itoobiya shalayto anigu waxaan u arkaa guul weyn oo soo waytay dowladda Itoobiya federaalka waayo ninkan abe axmed wadanka qabsaday waa nin diblomaasiya oo wadanka hagaajinaya inay ilayna islamay jaan qaadeyno nin wuxuu ahaa la soo shaqeeyay dowlad militariya oo ummadii xasuuqay anigu waxaan arkay inay ilayna ka baxo maamulka kiilka waxaan arkay guul weyn oo soo waytay dowladda federaalka Itoobiya ta waran dareenkaaga sidoo aragtay iscasilada iscasilay madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya wallahi iscasilada waxaan u arkaa in iscasiladaas ay tahay iscasilad lagu khasbay oo ay ku khasabtay in dowladda dhexe ama federaalka Itoobiya oo waxaanu aan u arkaa in ninka wax lagu qasbayatay wax lagu ku tala galay ama adu waa xoogan baan ka soo qaadi karaa wax xilka laga xoogay ninkaas ugu horeyn sidoo aragtaa iscasilada iscasilay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya shalayso waxaan u arkaa si fiican maadaama iscasilay in la soo tanaasulo way fiican tahay maadaama hore u soo haysay inaad dadkii kuu garan waayay ama dhibaatadii badatay in qof kale u dhibta aad iyo aad ba fiican tahay walaal magacaaga saxan walaal magacaygu waxa weeye Cabdi Cismaan waxaan ka Maxamed Cabdi Cismaan oo ku soo dhaw telefishinka caalamiga badcaas 24 oo aad maasanta walaal waxaan mahay Maxamed Cabdi Cismaan ayaa ku sheegay dhalinyarta ku nool jumhuuriyadda Soomaaliland gaar ahaan Hargeysa runtii reygaas waxaan u qabaa ninka la bedelay runtii wax xalaal u soo kordhiyay ma jirto kan la magacaan waa nin ka mid ah golihiisi dhexe maxaan ku dhaadey oo ahaan wasiirka hore maxaan ku dhaadey arrimaha maxaan ku dhaadey wasaaradda maaliyadda marka kulli xaaladu waxa laga yeebnaa si dhaanto oo maxaan ku dhaadey nabadgelyo dhalato marka insha Allah wax rajaynayaa in maxaan ku dhaadey dad walaalihiin weeye dad maxaan ku dhaadey boqolka boqol islaam weeye in maxaan ku dhaadey nabadgelyo ka dhalato in ilaahay qilaafka saa kaga qaado asalaamu calaykum waxaan salaamayaa dhammaantii salaanta muslimka waxa waaye ninkaas wuxuu ahaa nin aan dadka u wanaagsanayn si la sheegayo wuxuu ahaa nin jeelka dadka ku xab ku dilaayay waxa la wixii siyaasadiisa ka soo horjeeday laayay rag badan ku xasuuqay waxa la sheegayaa naag agoona yaa oo intaas soo sana caruurteed ninkeeda jeelka u geysay oo maalintii la furay ninkeedii ba weysay marka problemkii dhibaato way farabatay Maxamed Cumar waan taageersanay inuu dhaco iscasilada madaxweynaha ayaa timid kadib markii dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ka bilaabeen rabshado sababay dhimasho iyo dhaawac Maxamed Qowdhen telefishinka caalamiga ee badcaas 24 TV magaalada Hargeysa